wareysigii sangaarka ee gudaha hargeysa uu ku siinayay TV-ga Somali Cable Jamaal Daahir Shirdoon, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga wadani u qaabilsan qaaradda Maraykanka oo xilligan socdaalku ku yimid magaalada Hargeysa ayaa waxa uu goorayn faahfaahinka bixiyey ujeeddada socdaalkiisu xilligan ku qotomo. Aad baad mahadsan tahay Faisal, Somali Cable TV. Runtii socdaalkayga wuxuu ku qotomaa waxaan u nimi waxa weyn doorashadii wadanka ka dhacaysa November 13-keeda ayaa waxaan ugu talagalnay inaanu dhammaan dadkii qurba joogta ahaa ay ka mid noqdaan muraaqibiinta. Sidaa darteed baan u imaan una maray Somaliland u imid hadda. Jamaal Daahir Shirdoon ayaa sidoo kale ku goodiyey xisbigoodu xilligan ku guuleysan doono hoggaaminta talada dalka, isaguna si kooban u sharxay awoodda uu ku leeyahay qaaradda Maraykanka. Gaar ahaan Maraykanka oo anagu madaxdiisa nahay si fiican buu uga dhisan yahay. Runtiina waxaanu leenahay gobollo fara badan iyo taageerayaal fara badan, waxaanan isku xidhnay dhammaan gobolladii Maraykanka oo dhan, halkaasoonu maaragtay ku guuleysanay inaanu ka tirtirno xisbigii kulmiye. Haddana iminka uu ku xoog badan yahay xisbiga wadani. Rajadeedu wallahi boqolkiiba boqol aad bay u fiican tahay, 100% baan odhan karaa, sababta waxa weyaan shacbiga reer Soomaalilan waad aragtaan waqtigan xaadirka ah dee way ka daaleen kulmiye, waa 8 sano dhowdhow ayuu wadanka ka talinayaa. Waana arkaysa xaaladda halka marayso, qof kasta ayaa maaragtay indhihiisa ku arkay waxyaabaha wadanka ka taagan xagga musuqmaasuqa iyo corruptionka iyo mataqaana sixir bararka iyo miciishadii iyo dhibaatooyinka badan wadanka iska jirta. Marka anu boqolkiiba boqol waxaan xilligan qabnaa in shacbiga reer Soomaaliland ay u diyaar yihiin isbeddel dhaba xisbiga wadanna ay u diyaar garoobeen. Maraykanka gudihiisa horta xisbiga ugu shidan waa xisbiga mucaaradka ee wadani. Haba yaraatee kulmiye waxaad moodaa inuu isagu sidiisaba markii uu xukun ku qabsaday oo isku haystayba inuu maaragtay dee xukunkiina qaatay, kabacdina uu isdhayarsaday oo maaragtay si fiican u kala daatay Maraykanka gudihiisana wax abaabula oo aad arkaysa berihii dhaweed inay dhammaan iska wada casilin xumro u sarreysa xisbiga kulmiye ahaa. Wicidna haba yaraatay haba sheeginba, wicid waxa weyn sidaa Soomaaliland gudihiisa ka yahay ayuu qurbahana ku yahay. Magalahaaba isagu activity iyo dhaqdhaqaaqa labada xisbi ee inta badan aadka loo hadalhayaa waa kulmiye iyo wadani, hase yeeshee wadani baa iminka ka facfac badan. Waxaan wax ka weydiinay waxyaabaha uu odhan karo xilligan xisbiga kulmiye waa uu ku guuldareystay isla markaana shacbigu baahi iyo habuun ay u qabaan in wax laga bedelo. Waxa ay ka bedeli karaan xisbigan haddii ay ku guuleystaan hoggaaminta talada dalka ayuu hoosta ka xariiqay isagoona yidhi sidan. Waxyaabaha iminka laba xubnood haddaan iyo saddexba kasoo qaato waxyaabaha islan ku guuleysan karaa waxa weeyaan: kow, wadanka waxaa kusoo batay corruptionkii oo ah ka ugu badan ee dadka Soomaaliland ay ku naceen ee maanta marna aanay diyaarin ugu soo celiyaan kulmiye. Kalabaadna waxa weeyaan qabyaaladii oo xarkaha goosatay oo aad arkayso inay halkay maraysa qabyaaladii oo maanta dadkii reer Soomaaliland la kala quuqubayo oo reerreer loo kala fadhiisinayo oo maaragtay dee dhalinyartii xitaa shaqada raadsanaysay iyada laftigooda lagu qoranayo nidaam qabaa'ilaysay oo ninkii meeshan inugu jira ee maaragtay garabation ninka garanayo baa shaqada la siinayaa. Ta kale aan maaragtay isleenahay xaaladda wadanka waxa weyn sixir bararkii oo dadkii masaakiimiintii dadkii wadanka aad mudayna laba dabaqadood u kala baxay, dabaqada sare ee dhaqaalaha haysata iyo dabaqadii hoose, markaa waxaa ka baxday dabaqadii dhexe oo inta badan adduunyada ay ku dhisan tahay ilaado middle classka, taasaa ka baxday. Markaa dad dhulka yaala iyo 4 qof oo xoolihii ummadda dhan gacanta ku haya ayaanba inta wadanka badan ka taliya. Horta waxyaabaan ka bedeli karna corruptionka ayaa ugu muhiimsan inaan wax ka bedelo. Corruptionka waxaa jirta anagu rabnaa inaan sameyno hay-adda la yiraahdo dabagalka auditka oo iminka Soomaaliland ka maqanba. Weli maanaan arkin sidaa kulmiyo haystay in nin mas-uul ah oo xisbiga ka tirsan ama dowladda ka tirsan oo musuqmaasuq lagu soo eedeeyay ma jirto, ama la xiray ama maaragtay dee maxkamad la saaray. Horta waxaan soo sameeyay in hay-addii la oran jiray hay-adda auditka ama dabagalka musuqmaasuqa, taa waan sameynaynaa. Ta kale sameynaynaa waxa weeye nidaamka qabaa'ilka hadda jeer qabiiladan iyo qolonkan maaragtay ummaddu isla daba wareegaysa hadda jeer. Waxaan sameynaynaa inaan u sameyno wax laad beenality, in qofkii qabaa'il jidka lasoo fadhiista ama TV lasoo fadhiista ama qabyaalad ka hadla ama mataqaana dadka maaragtay qabyaalad ku kiciya inaan isagana mataqaana ganaax iyo maxkamad saarna, taana waan ku dadaalaynaa. Ta kale sixir bararkana waxaan rabnaa inaan inflationka wadanka ka socda iyo dhaqaalaha iminka isbedelay lacagtii shilin Soomaalinka soo celino oo dollarkan wadanka iminka aad dadku u isticmaalayaan aanu yareyno qodobadaasan xoogga saarin. Waxa uu fariin u diray shacbiga Soomaaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani ee ku dhegan. Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray shacbiga Soomaaliland ee ku dhaqan qaaradda Maraykanka iyo sidoo kale gudaha Soomaaliland, isagoona ugu baaqay inay xilligan doortaan xisbiga mucaaradka wadani. Horta shacbigii Maraykanka ee ka imi gaar ahaan magaalada Chicago oo anigu kasoo jeedo iyo gobolka Illinois, waxaan leeyahay waxaan fariintaas aan idinka gaarsiinayay anigoo Soomaaliland jooga hadda, in aad maaragtay sidii awalba xisbiga aad u taageersanaataan ta kalena waxaa shacabiga reer Soomaaliland ee wadanka gudihiisa inuu hadda iminka xisbiga wadan isbeddel doon yahay, aanu u nimina inaanu muraaqibiintii iyo dadkii noo ilaalinay sanaadiiqda aanu soo diyaarinay. Insha allah bidmillaahi kariina waxaan leenahay xisbiga wadani
imika ina doorata man idin soo gaarsiinay fariintaasi shacabka Kenya Soomaaliland wasalaam Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.